wacaan wanagsan saaxiib yaal waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn soomaalida iyo caalamka qodobada warkeennana waxaa ka mid a bangiga adduunka oo warbixin xasaasi ah kasoo saaray dhaqaalaha soomaaliya dad ku dhintay xajka oo kor u dhaafaya kun ruux imise ayaa soomaali ah xisballah oo hanjabaad culus <muchos> u dirtay isra'il israa'il oo baahisay war la yaable kadib dhacde ka dhacday khaza iyo trump oo soo bandhigay waxyaabaha uu qabanaya haddii dib loo doorto qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeenna rastfi marka lagusoo dhawaada dawad yaal warkiia intaasi ka dhameystiran aynu ku bilownaya wasiirka maaliyadda soomaaliya mudane biixi iyo mancigi ayaa maanta ka qeyb galay shirka warbixinta dhaqaalaha soomaaliya ee sanadlaha ah ee uu qabanqaabiyey bangiga adduunka warbixinta dhaqaalaha soomaaliya ee sanadlaha ah ayaa sanadkan diirada lagu saaray wax ka qabashada dhibaatooyinkii iyo caqabadihii ay lahayd isbedelka cimilada ee soomaaliya dhinacyo badan ka saameeyay wasiirka maaliyada soomaaliya biixi imaan cige oo hadal ka jeediyey shirkan lagu soo bandhigay warbixinta dhaqaalaha soomaaliya ayaa soo dhaweeyey warbixinta bangiga adduunka uudiyaariyey amaba uu ka diyaariyey xaalada horumarinta dhaqaalaha soomaaliya oo sheegtay in dhaqaalaha soomaaliya horumar sameeyey sanadkan wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka soomaaliya horumar weyn ka sameysay hannaanka dib wahabeynta maaliyadda iyadoo sidoo kalena guulo waaweyn ka sameysay arrimaha diincafinta soomaaliya wakiilka bangiga adduunka ee soomaaliya christiana sehenson ayaa sidoo kale hadal ka jedisay shirkan iyadoo sheegtay in dowladda soomaaliya ay horumar ka sameysay dhanka dakhliga gudaha iyo sidoo kale isbedelka dib uhabeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka warbixinta dhaqaalaha soomaaliya ee sanadlaha ah ee bangiga adduunka ayaa ah mid sanad la-ah oo lagu qiimeeyo heerka xaalada horumarka dhaqaalaha soomaaliya iyo caqabadaha jira sida loo dhaqangeliyay hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo shuruudaha kale ee muhiimka u ah maaliyadda guud ee dalka markana tirada dadka ku dhintay xajka sanadkan ayaa kor u dhaaftay kun qof iyadoo in ka badan kalabar ay yihiin dad aan diiwaan gashnayn oo aan wadan ruqsadii xajka dhimashada cusub ee lasoo sheegay waxaa kamid ah lix boqol sideed iyo konton qof oo kasoo jeeda masar sida uu sheegay diblomaasi carab ah kaas oo sheegay in lix boqol sideediyo konton masaari ah oo dhintay ay lix boqol iyo soddon kamid ah ay ahaayeen xujaaj aan diiwaan gashneyd dadka guud ahaan ku dhintay sanadkan xajka ayaa kasoo kala jeeda toban waddan dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in lix kamid ah xujeyda soomaalidu ay sanadkan xajka ku geeriyoodeen tilakoobka ayaa lagu ogaaday hadalo rasmi ah ama diblomaasiyiin ka shaqeynayay jawaabaha dalkooda xajka sanadkan ayaa mar kale kusoo beegmay xili kuleyl daran ka jiray dalka sacuudiga markana xisbullah ayaa ku hanjabtay in meel kamid ah isra-eil aysan ka badbaadi doonin dagaal kadib markii israa-iil ay sheegtay in ay ansixisay qorsho duulaan loogu qaadayo lubnaan taasi oo kicisay cabsida laga qabo in dagaalka khaze uu fido madaxa xisbullah sheekh xasan nasrullah ayaa khudbad laga baahiyey telefishinka ku yiri meel israa-iil kamid ah kama badbaadi doonto gantaaladeena nasrullah oo kooxdiisa awood badan ee iraan e ta ay taageerto ayaa si maalinle ah gantaalo isku weydaarsadaan israa-el tan iyo weerarkii ay xamaas ku qaaday israa-el toddobadii oktoobar ee sanadkii hore ayaa sidoo kaleeto u hanjabay jasiiradda u dhow ee qubrus haddii ay garoomadooda diyaaradaha ama saldhigyadooda u ogolaadaan -og in isra-el ay ka beegsato lubnaan jasiiraddan ayaa hoy u ah laba saldhig oo military oo british ah oo uu ku jiro saldhigga ciidamada cirka balse waxa ay ku yaalaan dhul madax bannaan oo british ah oo aysan maamulin dowladda qubrus madaxweynaha qobros nicos ayaa beeniyey kulluglahanshiyaha dalkiisa ee dagaalka waxa uuna sheegay in qubrus ay qeyb ka tahay xalka isaga oo tilmaamay doorka ay ku leedahay marinka bini-aadinimo ee dhanka badda ee khaza oo ay aqoonsan yihiin dhammaan beesha caalamka cabsida laga qabo in isra-el ay dagaal buuxa ku qaadi karto lubnaan ayaa sare u kacday iyada oo milatariga isra-el ay talaadadii ku dhawaaqeen qorsho howleed duulaan lagu qaadayo lubnaan waa la ansixiyey lana shaaciyay markana israa-el ayaa soo bandhigtay mid kamid ah taangiyadooda ku sugan khaza in uu madaafiic ku riday goobaha ay ku badan yihiin israa-iliyiinta iyadoona warbaahinta israa-el ay dhacdadan ku sheegtay duqeyn si khaldan u dhacday dhacdadan waxaa lasoo wariyay iyadoo taangiyada isra-el ay kala kulmaan kooxda falastiiniyiinta khaza weeraro gaadma ah oo aysan horay ugala kulmin kuwaasi oo u dhaca bambooyin lagu xiro taangiyada isra-el oo qaraxaya marka ay askarta soo fuulaan weerarkan la mid ah ayaa shalay dhacay iyadoo sidoo kalena maanta lasoo wariyay in ay howlgalkan oo kaleeto furiyeen falistiiniyiinta waxaana lagu dilay saraakiil iyo askar sare oo ka tirsan isra-el ugu dambeyntiina trump ayaa ku dhawaaqay haddii dib loo doorto inuu sharciga deganaashiyaha green cariska ee kuu fududeynaya inaad noqon kartid muwaadin mareykan ah siin doono ardayda ajnebiga ah ee ka qalinjibiya jaamacadaha ku yaala mareykanka hadalkan oo ka duwan inta badan isaga iyo xisbigiisa jamhuurigaa hadalada ka dhanka ah ajaaniibta iyo muhaajiriinta ee uu ku sheegi jiray waxa uu trump albaabka u furay qof walba oo wax ka barta mareykanka inuu noqon karo muwaadin waxaana uu cadeeyay inay adag tahay in mareykanku waayo qof wax ka barta jaamacadaha sare ee harvard hadalkan ayaa sidoo kaleeta kusoo aaday maalmo yar un kadib markii biden uu dhankiisa soo bandhigay hanaan ay green kariska ku heli karaan soo galootiga aan sharciga ka helin mareykanka iyadoo hadalladan ay muujinayaan sida ololaha doorashada mareykanka ee dhaceysa november ay door muhiim ah ay ka qaadanayaan habka ay musharixiinta u wajahayaan soo galootiga ajnebiga ah iyo habka sharci bixinta guud ahaana daawadayaal warkeeni aada ka daawaneyseen rs t v waa inaga intaa intaan warkaankii saaxiib ku kulmi doono saaxiibayaal amaana allah